dadweynaha ku dhaqan magaalada Buray ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta si gaar ah u warramayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa soo dhaweeyay heshiiskii saddex goosoodka ay wada galeen dawladda Somaliland, shirkadda DP World iyo dawladda Ethiopia. Heshiiskan oo noqonaya mid taariikhi ah tan iyo intii ay Somaliland xorriyadeeda la soo noqotay oo ay sameeyso. Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Burco waxay macno darro ku timaadeen hadallada ka soo yeelaya madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in Somaliland xor u tahay heshiis kasta oo ay la galayso dawladaha caalamka iyo shirkado maalgelin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii dalka waxa qabanaya ama BBB la noqoto ama shirkadaha kale noqotay, waan soo dhaweynayna dalka ma nagu soo dhawaada baanu leenahay waa karta farmaajada waxaanu leenahay sida adeerka waana noola dhaqmo wadada adeerka maray ha marine haddii aad nabadgelyaan anagu hayna nabadgelya nagula dhaqmaysana welkam baanu leenahay haddii kale adeer carqalada nagada waxa carqaladu carqaladay uma baana Soomaaliland arrin mashaariic laga fulinayo dalka Soomaaliland aad iyo aad doonin soo dhaweynaynaa maadaama nahay dhalinyarada gobolka Togdheer wixii danaha Soomaaliland ku saabsan in la soo dhaweeyo muhiim sababtoo ah waa mashaariicda laga heli karo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliland ee dalka ka taariibaya ama ka baxaya wixii mashaariic ee dalka faa'iido u leh waan soo dhaweynaynaa maadaama nahay dhalinyarada gobolka Togdheer aad iyo aad baan u bogaadinaynaa golayaasha qaranka madaxweynaha qaranka haddii aan ku horeeyo dowladda Soomaaliya waxaan odhan karaa Soomaalida xoran jirtay habar dhali wadaalayaal ku waalata macnihii taa waxaan uga jeedaa dowladda Soomaaliya maanta markii 40 kilomitir oo muqdisho gudaheeda ku yaalay xukumi kari weyday waa ayaan darro inay tiraahdo 1250 kilomitr meel u jirta ayaan maamulaya ayaan awood ku maamulaya waan adduunka u sheegay inaan maamulo taasi waxaan suurtagelay adduunkana haddii aad mas-uul tahay aad ii dhahtiraadaad sida deer aad ii dha ku istabaasho wax deed dadka iyo damiirka qofka bini-aadamka qaadan karaya maanta waxaan u garanaynaa Soomaaliya intaasoo ku nool maamul goboleed baa ka jira mid waliba xorriyadeed iyo madaxweynaheed iyo danaheed ay leedahay Soomaaliland oo 27 sano dal jirtay oo nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo sharci leh in adigoo muqdisho lagu ilaaliyo kaara oo madaxtooyada aan ka soo bixi karno fila Soomaaliya iyo riboodka diyaaradaha cadde ku shira inaad Soomaaliland oo nabad iyo diyaarash ka jirta waana maamulaya taasi waa xaq la gelinayaa khayru layaa malihda dowladdii kaasoo riyo muqdisho kaasoo riyo oran jiray ayuun baad leedahay shacab kugu soo jeedana waad kaga sii jeedinaysaa laakiin qof kastoo Soomaaliya maanta jooga way garanaysaa Soomaaliland waxay tahay tacadii Soomaaliland kuu sheegaysa TPU wall waxaan leeyahay TPU wall deedda ka dambeeyay maalgashatay adduunkana maalgashi baa ka jira Jabuuti bay maalgashatay Eritrea maalgashatay Tanzania maalgashatay meel kasta TPU wall waa maalgashatay Soomaaliland dadkaaga lix jecel roon baa jooga oo middaadaabkeed haya oo danaheeda iyo dadnimadeeda waan soo dhaweynaynaa maalgelinka shuruucda Soomaaliland lagu sameeyo waana soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u taageersanahay hadallada xarafta laga soo yeedhayo madaxweyne farmaajada waxa uu leenahay si hadda u dhiga waayo Soomaaliland waxay noqotay qaran madax bannaan oo tegey 1991 ayaa jamhuuriyad yeelanay waxa weeye dumayaal qaran baan u leenahay wasiirro shan madaxweyne ayaa iska bedelay Soomaaliland waxay noqotay qaran madax bannaan aad iyo aad baan u taageersanahay madaxweyneyaasheega mid kasta oo maalgelinaysa Soomaaliland waanu soo dhaweynaynaa BP wall baanu taageersannahay kuwa shidaalka baan ayaanu taageersannahay kuwa maalgelimaha kale wada baanu taageersannahay farmaajo iyo wixiisana waxaanu leenahay adigaaba kootiidar ku jireen Soomaaliland waxa loo iska hadlowna gare aad iyo aad baan waxaan baaraynaynaa kuwii hore hadli jiray kama duwan waxaan doonayaa laba arrimood oo alaabta maalgelinta kambiniga BP wall la yidhaahdo iyo taa arrintaa dowladda maqaarsaarkii xamarka dhisa labada meel kala laabatooda maalgelinta haddaan ka hadlo marka hore maalgelintu waxa weeye ama BP wall ha noqoto ama cid kale ha noqoto cid alle ciddii waxnoo soo kominaysa gacmo furbaan soo dhaweyna ummad baanu nahay qaran jiraanu nahay heshiis baanu geli karaa dalkan waxa weeye waa loo soo burburay waa loo soo dagaalamay libaaxii aarkii afrika ee dowladdii maxamed sadaad bare ayaanu harcad ka diran maantana qayre iyo farmaajo iyo bantu midna uga hamran mayno inaanu meelgelin helo inaanu dowlad aqla aqoonsiye helo inaanu ictiraaf helo iyo inaanu jirno iyo inaanu qaran noqono cidna marti uga noqon mayno maalgelintana nooc kastaba ha noqotee hadday warshad hilib tahay
هدي بي بي وقتها هدي عيد كله تهاي أو نوع من سعيد البوسود وين كسودوين لا شيء كدي بي وراي كلام دور سمال لان توبيا إيو شكل دي بي رقم مركزنا يدك دي نمبر برا وتشي سكهرنا مش كدي بني مش كدي بني خاصة من الحين أحمد محمد محمد سيلين سو هرابة دي تشي سكاس سو مركز هرا فري ساحة هرا سو مصبي حنا ما كده بس يانا قاعدين تشي سكاس سو كفلي تكلم دوردن سمالي دوردن سمال سمالي أنا وحلايا تفرقين تنا قد عيا بشيسك ورا الله صحي هرو نوفلي إما كنا وا بده بدي سؤال كا بده بدي سؤال كا بالسي تاعي أحمد يوسف عبد الرحمن شافي سمالي ليوستيفي برا.